tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wali sanad jirsan ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay amni darro iyo kacdoon lagu diidan yahay nidaamka dawladda cusub taasi oo ay garwadeen ka yihiin qabiilo Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku matala dawladda Soomaaliya oo ka urtay gudaha dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada deriska la ah Soomaaliya halku dhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah ayaa hadda u muuqda mid aan ka dhaqan gelin gudaha Soomaaliya waxaana saddexdii bilood ee u dambeysay dhacayay shirar xoogan oo lagu diidan yahay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kuwaasi oo lagu qabtay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia beelaha soo agaasimay shirarkan ayaa dhammaantood cabasho ka ah Villa Soomaaliya inkastoo caqabadaha hadda hortaagan nabadda amniga iyo dowladnimada Soomaaliya ay yihiin kuwo aad u badan warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa qabiilada ka degay ama ka booday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwa jidka ku soo jira iyo sidoo kale caqabadaha laga dhaxli karo haddii aysan dawladdu xal u helin kow beesha mursade oo hadda maalintii labaad ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa tabasho ka ah dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay hadda ku socoto waxayna u muuqataa inay ka degtay tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba beesha Gaaljicil todobaad ka hor ayay ku kulmeen Muqdisho waxayna eedo badan u soo jeediyeen Villa Soomaaliya sidoo kale kooxda hormuudka ka ah dawladda waxayna shaaciyeen inay isaga hareen tareenka madaxweynaha Soomaaliya saddex beesha Xawaadle oo ku shirtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya bishii hore waxa ay soo saareen bayaan ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan nidaamka dawladda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoona sheegay in aysan ku qanacsanayn sida ay dawladdu wax u waddo afar beesha Digil iyo Mirifle waxa ay ku shireen dalka Ethiopia ay sidoo kale Muqdisho waxayna muujiyeen in ay go'aan ka qaateen tareenka Villa Soomaaliya kaasi oo ay sheegeen inay wada ka yihiin koox kaliya shan dowlad goboleedka Puntland oo matalaysa beesha Daarood horay ayay u shaaciyeen mowqifkooda ku aadan tareenka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoona tareenka isaga haray bilowgii nidaamka ka curtay Soomaaliya 15kii May ee sanadkii hore dhammaan qabiilada tabashada ka qaba dowladda Soomaaliya ayaan soo xusnay waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu tuunka weyn Soomaaliya door muhiim ah ayayna ka ciyaari jireen dowladihii soo maray dalka haddii aan la dhagaysan cabashadooda waxaa suuragal ah inay isaga haraan dowladnimada Soomaaliya taasi oo keeni karta caqabad aysan ka gudbi karin dowladda Soomaaliya sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya.